Let's see, nobody's here. From your personal. السلام عليكم. السلام عليكم أخيارته. هاي النجار على هذا وحن سكودينا إن أن أفسو مالك وهذا النوع إن دت كنا في السنة هاي أفسو مالك أنكو هادلين هنجار على هذا. أنا جمع عيو حواي إلهان عمر. أنا مجمع عيو عيك حسن. وحن هاي state representative district 60B. أنا هنا وحول ده park board commissioner district 3 south minneapolis. and وحن ما أنت life أصولناي وربني إن أنا إذا لسعت سينو بري إن أي بلابنا يسوع دور شذا and أو لاتر تمايو جوين تربضن أو إن minneapolis الحديدة جوين كسيت أي كمديهين mayor ودق مجالدة وحكلت لوتر تمايا سيتي كونسل وحكلو لوتر تمايا بارك بورد ومرك وحن ربني مانتا إن عن إدين دوانجلينو إن بري أي دورشة بلابا نيسو وحن ربنا إن عد نجال سوقيب قادتين وعد إدين كعديسين هدي عد عدين كرتين وعد جنتهين إن مينيابوليس إيو ديستريكت ثري ديستريكت ثري إنتي كومنتا District 3 waxay gooban tahay and 35W-ga ila all the way to the river and 35W-ga and north ke ila 36th street ay gooban tahay waa his district south minneapolis maxkamada longfellow and seaward neighborhood riverside neighborhood xaafadaha degan soomaalida ay ku badan yihiin and waxa kamid ah and seaward neighborhood again and met ayan soomaalida u badan yihiin ee dad kale to لكن والدين باين أسوأ بحدين برتو عطكو مهم إن دلنيرة ذو إني ربطان واحد إني قبطان لتاقيرو إن وحي ربطان لك بحدا عوذيني كرنو وحي ربطان لك نغا عاويني كرتا هدينو قدت كرن لقادو هدينو قدت فالنتير إنا عوذي أما مويك عاوي سوح إن قوري كرن واح إن وحي ربطان لك عاويني كرتا تمورو إن شاء الله هدا إماني كرتا نغي ماو هدا إماني كرن تمورو مان ديدن وقوبة هنا إلا محسعونا نوفمبر 7 so hadda waa in af bilowgi bisha 22-deeda oo bari jimco ay tahay ay doorashada bilaabaneysa ilaa iyo waxay soconaysa November 7-deeda and AK magacaaga maxuu u taagan yahay AK magacii wuxuu taagan yahay Cabdiqaadir Xasan oo la soo gaabay AK so markii ay dadka tagaan bari meesha ay ka codeynayaan maxaa way magacay ku arkayaan magaca ku qoran maxaa way AK iyo Xasan baladka all the way hoos ku jirna park burka waxa naga hoos yahay board of taxation ka and marka ilaa i hoos ina fiirsid waaye baladkaaga sidii aad uga heshid AK magaciisa oo aad ugu codaysid laakiin muhiimka maanta aan Facebook live u soo galnay oo aan rabno wax aan rabno inaan idin kala hadalno wax waaye doorashada badana markii la galaayo waxaa loo baahan yahay saddex wax waxaa loo baahan yahay fikradii iyo sababtii loo tartamayay qofka inuu asiga aaminsan yahay isbeddel inuu keeni karo midda labaad loo baahan yahay waxa waaye in dhaqaale la helo oo tartankaasi lagu geli karo midda saddexaadna waxa waaye in la helo xoog dad qofka caawini karo oo dadka diiwaangelin karo ama caawini karo dadka sidii ay u codeyn lahaayeen and alhamdulillah AK sidaad marar badan iiga maqasheen waxa waaye wiil da'yar oo diyaarsan oona u firfircoon in dadkiisa uu caawino waxaan aniga aaminsanahay haddii aan u soo baxno oo aan codkeena siino in jagada keliya aan u dooranay maahine waxyaalo badan kaleete
uu af u noqonaayo ama aqoontiisa iyo firfircoontiisa ay nagu caawini doonto. Hadda saad u aragteen, aniga waxaa la ii doortay jago oo xildhibaan ah, state representative oo Minnesota keliya ah. Laakiin alxamdulillaah waxaan fursad u helay in codkayga meel fog uu gaaro oo dad badan aan wax ugu taro ama aan ku caawiyo. Taasna waxaa keenayso waxaan ahay qof fahmayo jawiga siyaasadda, waxaan ahay qof rabto in dadkeeda magaceeda ay magacooda ay kor usoo kiciso, waxaan ahay qof ka dagaaltamayso in Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadkeena dhan oo laga tirada badan yahay in cadaaladeena aan soo dhacsano. Marka AK waa qof aad taqaaniin, waa qof aad ogtihiin waxa uu soo qabtay oo aad ku tashan kartiin in haddii mar jago loo dhiibo oo responsibility la saaro, intii aad u dirsateen maahine in ka badan uu kasoo bixi doono. Saa u ogtihiin, annaga magaalada aan ku noolnahay oo Minneapolis, waxyaalo badan aan fursado u helnaa. Waxaan qoysas badan aan ka dhisanay, dad waxaan nahay waqti badan degan. Park Borka wuxuu responsible u yahay in uu taakuleen geliyo meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan oo dadkana ay ku nastaan oo lagu caweeyo. Meelaha city oo dadka ay ku nastaan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo oona lagu caweeyo, badanaa annaga xaafadaha aan degannahay kuwa ku yaalo taakuleen fiican ma helaan. Sababta aynan u helinna waxa waaye ma haysano dad codkeena qaadi karo oo meesha noo fadhiya annaga oo noo dagaaltami karo. Marka waxaan u baahannahay qof asiga ay kasoo go'day in uu tartamo oo asiga rabo in jagada city uu u qaado dadka Soomaalida ah iyo dadka dhalinyarada ah iyo dadka waddankan aan degannahay midabtikoorka lagu hayo oo hadhowdii dadkaas ay u dadaalayo. Waxaa jira dad kaleeto la tartamooyo, keligiis ma tartamaayo. Wiil Soomaaliya jiro iyo wiil kaleeto cadaan ah. Wiilka Soomaalida saad badankiin u ogtihiin waxa waaye qof aniga aan aaminsanahay in uu yahay asiga. Qof aynan asiga kasoo go'in inuu u tartamo oo dad kaleete ay rabaan booska inay ku buuxsadaan oo beri codkeena ay isticmaalaan oo ay iska dhigaan dad wax noo qabanayo laakiin wax kaleete ay ku fulsadaan. Rafaadkaas hadda dadka kaleete jagada noo haayo aan ku aragnaa oo boos noo fadhiyo laakiin wax badan annaga aanan noo qabanin oo dad kaleete ay ku adeegsadaan. Waxaan u baahannahay dad independent voice ah oo codkooda iyaga xor u ah oo og in ay dadka imaadeen iyaga kartidooda meel isku geynaayo oona aaminsan in ay isku tashan karaan iyaga nafsadooda kalsooni ku qabo waxa ay soo barteen iyo dadkii soo korsaday aanan ilaawaynin. Marka AK waxaan rabaa kisto yar inaad dadka aad u taataabatid intii wax aad soo qabatay adigoo ah qof aad u da'yar. Dadka anay dhahaan waa da'yar tahay laakiin aniga ninkan waa dhali karaa. Marka inuu go'aan ku gaaro inuu xafiis u tartamo waxa dareenka ku dhaliyay iyo sababta uu ugu tartamayo iyo wixii uu horay dadka ugu soo qabtay oo aan maanta annaga aan dhihi karno intaas haddaa noo soo qabatay adoo aan jago noo haynin waan ku aamini karnaa bal kastoo yar dadka na fiirsanayo wax yar u tadaab. Walaahi saa u egtiinba dadka qaarkooda waxaa ahay gudoomiyaha xaafadda Finjoy Village, xaafadda district ka ordaayo. Waxaan la soo shaqeeyay Park Borka. Arrinta ugu weyn waxa ugu weyn oo kasoo shaqeeyay maxay ahayd in loo furo meel swimming pool oo dadka odayaasha iyo dhalinyarada carruurta ay ku bartaan dabaal. Meesha ayaa sanadkan ayaa furnay, next year ayaa la furi doonaa iyadoo weyn. Dadka maxayna sarf garan doontaa odayaasha iyo carruurta. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo waxaa waaye aan waqti u geliyay inay dadka odayaashan ay helaan meel ay ku jimacsadaan, meel ay ku dabaashaan markay masaajid ka soo baxaan, iyo carruurteena si ay u helaan meel ay garanayaan nin wiil yar oo AK la dhaho oo caawini karo haddii wax uga baahdaan, ayagana u noqon karo nin maakan ay ku daydaan role model.
arrintaas waxa soo sameeyay mid kale waxa ahay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ee Soomaalida waxa la doortay 2013 oo Ilhan ay hadda vice chairka 2013 marka delegate uu ahaa governorka hadda governor Dayton oo shaqooyin waxyeel badan ka soo shaqeynay ani Ilhan haddana waxaan diyaar u nahay inaan soo kicino dadka Soomaaliyeed kor u qaadno horumarkeena arrintaasna waa arrin hadda bilaabatay laakiin waxaan rajaynaynaa AK Ilhan badan ay soo baxaan oo iniga anaga caawisin the only way aan uga caawin kartaa hadda maxaa waaye shaqada kala soo qabanay maxaa hartay bil iyo week hashtag bil iyo weekas inaan baawurtan inoo imaadin volunteer noo sameysin soo wacdiin Ilhan message soo dir aniga isu dira message oo dadka aan soo qaadin maamooyinka aan wacyigelisin doorashada muhiimka ay leedahay midda kale dadkeena ma rabaan in doorasho ay kibis inay soo baxaan doorasho Ilhan inay soo baxaan doorasho kasto iyo wax arrintu ahayd arrinta ka soo shaqeynay markaan xisbiga dimuqraadiga gudoomiyaha aan u ahaa ilaa hadda u ahay St. Cloud, Walmart, meelo magaalooyin badan aan tagnay oo dadka waxaan baraynay sida ay u qayb qaadan lahaayeen doorashada ma ahnaan aniga codayaan waxay ahayd inay noqdaan dad muuqdo haddana waa ka shaqeynaynaa arrintaas waana wadaynaa waxay ka codsanaynaa inaa berito soo baxdin soo baxdin berito oo naa imaatin oo baawurta nala wadin oo ii sheeg ana soo wacdin oo maamooyinkiina hadda xaafad degneen ma hayna xaafad degneen waxaa wici karta hadda magaalo kale joogto oo haye meel kasta joogto dadka walaalaha in joog wac maxaa dhahda ay keenin fiican waaye Ilhan gawar fiican waa la shaqeeyo anagana waxaan qabanaynaa waxaan u soo dhicinaynaa xaqeena dadkeena habeenii maalin u taaganahay waana wadeena fadlan hadda garanaysa dad xaafad degan area South Minneapolis aniga bas ma qof kasta qof uu yaqaanaa mid kale meerka xataa bas inaa u codaysiin muhiim waaye election maxaa jirtaa muhiime waa in la soo baxo electionka AK bas ma aha waa magaalada hadda rabnaa wax ka noqono waxa waa inaan istaagno inaan istusno inaan soo baxno aan is caabino waana sameynay Ilhana doornay first woman Somali representative next time waxaan doorno na congress governor ma doorno doona laakiin ma suurta galeyso hadii iniga soo bixin waxay ku soo wax arinta ku dhacday waa iniga waalidin baahan yahay meel kasta aad joogto haddana waqti dhaqaalo haddana qoto wax kasta ay noqoto fadlan waxaan ku codsanaynaa haddii iskuulka 2 saac ama 1 saac wax arinta ka soo qaado waa ku baahan doorashada waxa aanan soo wacwactamay ha doorashada waa kasoo shaqo inuu caawin u rabaa meel buu soo fiirsad ha ninkan uu soo inuu soo wacaya arinta ha socoto fadlan soo baxa dadkiina waca arinta arin muhiim waaye dadkeena yada soo saarno magaaladan wax baan ka noqonaynaa fiir waxa idin wax yarisa idin sheegaya markaan aniga tartamayay dad badan waxay dhihi jireen Ilhan ma ku codayn karno ama meel fog ma gaaraysid dadka badan aniga waxaan ku dhihi jiray macna ma leh hadaadan ii codayn karin ama wax aadan igu darsan karin niyad furan leh ii soo ducay xumaanna niyadaada ha ii qaadin intaas wax bay tartaa because niyad furita CT iyo qofkaas ay ku soo duceynaayo ama qalbigiis xataa uu iska dhahaayo ilaahay qofkaas ay u fududay haduusan ku codayn karin ama dhibaato kale ay jirto at least qalbi furitaas ay timid waayo marka idinka waxaan idinkaga baahanahay qofkii codayn karo inuu codeeyo uu AK u codeeyo qofkii aboodo in uu imaado meesha tartanka ay ka socoto uu u volunteer gareeyo albaab u garaaco oo dad uu u qaado oo maamooyinka iyo odayaasha soo caawino sidii u soo codeeyaan taasna waa mid oo aad loogu baahan yahay oo aan idinkaga mahadcelinayno midda saddexaad hadii aad ku taakuleyn kartid maxaa la dhahay lacag ama wax aad siin kartid oo aad ku taakuleyn kartid tartanka taasna waa mid midda afaraad oo dadkiina badanaa hadda meesha ku jira aan magaalada nala deganeyn oo aad naga caawin kartid waxa waaye oo anigana wax badan aad iga caawinteen oo wax badanna ii tartay oo aan marar badan idinkaga mahadceliyo haddana aan jeclahay inaan idinkaga mahadceliyo waxa waaye inaad dadka kaleeta gaarsiisiin
waxaan xasuustaa tartankaygi dad badana waxay dhihi jireen ilhan soomaalida oo dhan aad ku taageerayso waxay saas ugu ekaad ilhan soomaalida social media joogta dhan aa meel kasta ka sheer garayn jirtay inaan aniga tartamaayo dadka magaalada degan ma ahayn dadka magaalada degan waxay jeclaysteen in walaalkay maxamuud nuur ay taageeraan laakiin macna ma lahayn because dadka kaleeta oo aan magaalada deganayna aad ii taageeri jiray marka waxaan aniga dareemayay in walaalahayga soomaalida ah ay garab taagan yihiin meel kasta adduunyada ay joogaan marka intaasna waa muhiim in aad hadda videogan aad fiirsanaysiin aad sheergaraysiin qof kasta aad gaarsiisiin because annaga soomaalida waxaan nahay dad hadalka wada wadaago oo qof kasta qofkuu yaqaano wax u sheego intaasayt wax weynay u taraysaa walaalkeen ak waa wiil yar oo hami leh hamigeena inaan isku taageerno waa wax muhiim ah diinteena nafarayso dhaqankeena nafaraayo qofka walaalkaa maalintuu kuu baahan yahay inaad saacidid beri isuu kuu saacido badanaa waxaad qof markuu meel ku fadhiisto islamarkii waxaad arkaysaa oo aniga aan arkay qof kasta inuu kusoo raadinayo kuleeyahay tana ay haysato kan ma iga caawini kartaa inta ma igala hadli kartaa xafladaanaan qabaa ma ka hadli kartaa qof kasta wuxuu ku farxaayaa qof soomaali oo magac leh oo meel fadhiistay wuu ku farxaayaa maalintii uu taas helo waxaan u baahannahay in annaga dhan aan ka wada qayb qaadano qofkaasayt inaan meeshaasayt ku fadhiisino dad badanaa jiro oo magaaladeena degan oo ak ku dhahaayo wiil kaleetaa kula tartamaayo soomaalida codadkooda in la kala qaybiyo iyo waxyaala oo aan faa'iido lahayn ka hadlaayo cod kala qaybis micno ma leh qof kasta waxaan u baahannahay in uu ka fikiro yaa aniga dan iigu jirtaa yaan ku tashan karaa yaan isdhihi karaa maanta haddii aan meel fadhiisisto waxbuu codkayga iigu taraayaa waxaanayt amiriyad ma aha haddii qof la doorto beri guri kuuma dhisaayo beri business kuuma suubinaayo beri shaqa kuma siinaayo laakiin jidad badan uu ku furaayaa oo adiga wax aad ku raadsatid tusaale uu kuu noqonayaa dadka waxay arkayaan in qof soomaali uu wax soo dhacsaday waxay bilaabaysaa in dadka ay dareemaan in soomaalida ay yihiin dad wax raadsan karo waxoodana soo heli karo aniga hadda yurubaan jiray wiil oo xildhibaan ah oo baarlamaanka filan ku jiro wuxuu yiri ilhan filan aan deganahay helsing laba wiil city councilkeena ku jiro soomaalidiina meel kasta aad tagtiin waa ka muuqatiin intaasoo dad oo waxaa degan magaaladeena oo immigrant ah oo waddanka ku cusub sida soomaalida ay wax oga noqdeen filan ilaa iyo hadda wax aanan oga noqonayn minneapolis saasoo kaleetaan ka nahay state kasta aan tagno atlanta georgia waxaa jira wiil oo city councilka ah city council keliya ma aha waa city council president uu ka yahay oo jago fiican uu ka haystaa aniga xildhibaan keliya maana noqon assistant minority leader aan ahay so qofka markii aad qof diyaarsan oo shaqada aad u dhiibanaysid fahansan oo shaqadii wax isdhahaya jid kaleeta dadka ugu fur annaga oo dhan aa ka faa'iideyno waxaad magaceena kor u kacaayo sumcadaan yeelanaynaa waxaan is-arkeenaa ciyaalkeenii iyo dhallinyaradeenii oo inspired noqdo waxaad arkaysaa ciyaal tiro badan oo haddaad imaatid oo aad ak u volunteer gareys ciyaal yaryariis ah 13 jiro 14 jiro 16 jiro oo ku dhahaya ak homewogeygu iga caawirin jiray baarkaha markaan tago homework help uu ii suubin jiray ak wuxuu i baray muhiimka ay tahay in qofka communitygiisa uu ku invest gareeyo oo qashinka clean up xaafadaheen inaan suubino sidaan ugu farxno in xaafad nadiifsan aan degannahay uu i baray oo weekendiga saasuu suubiyaa clean up uu suubiyaa xaafadaha uu degan yahay iyo xaafadaha ku dhegan in uu ka shaqeeyo sidii jidadka loo nadiifin lahaa asiga uu isku xilsaaray aan lacag lagu siinin oo jagadiisana aynan ku qasbeynin marka beri haddaan annaga jago u dhiibano oo aan mas-uul saarano waxyaalo badan uu noo taraayaa aniga saad u ogtihiin ak ma aha qof aan ku taageerayo qabiil ama waxyaalo kaleeta aan isku darsan waxaan ku taageerayaa waxaan ogahay kartidiisa waxaan ogahay in uu yahay wiil yar oo firfircoon oo wax badan tari karo intaas aan ku taageerayaa qofka markaa aragtid inuu yahay qof asiga iswadi karo qof asiga isku tashan karo qof meel kasoo bixi karo qofkaasi taa wax lagu darsadaa oo la taageeraa saad beri
ugu faantid oo aad niyadaada ugu ogaatid in adiga aad wax ku darsatay qofkaasiiti oo adiga aad ku caawintay in meeshaasiiti uu tago oo maantana aad la xisaabtami kartid aad dhihi kartid bal AKO intaasaan aan ku qabtay rajadaasaan ka lahaa maxaa rajadii aan ka lahaa aad ku qabaneysaa waxaa sheegtay waa Ilhan in waxaan isku caawinay karnaa maxaa waa inaan isku soo baxnaa markaas isku baahanahay iyo sheegtay in ruuxa meesha warda inuu ruux wax qabad leh iyo ruux shaqada inuu in u qalmado oo wax soo qabtay oo haddana u diyaarsan in aniga waxaan ahay nin oo passionate oo waxaan shaqadan in waxa idin ka baahanahay wax kale tamaa waa codkiina iyo in ay soo baxdin ay caawisiin hadda laba ruux ay soo baxsan wax weyn ay tahay hadda kaliya soo baxdo wax weyn ay tahay waxay ku codsanaa bal fadlan barito waxa bilaabanaysa early voting oo waxay ka dhici doonta downtown ka city hall agtiisa 217 south 4 in second street and nasowa and wa soo qaadinaa dad baawar badan ay joogan and dad badan oo volunteer ay joogan adigana waxa ka codsanaa dad daawanaysa video inaad noo imaato inaan soo wacdo waa ku baahanahay lagsig waxayna ka haray ilaa january soo wadnay hadda maxaa ka war maanta ka haray fadlan please waxaan ku codsaynaa inaad no soo baxdin inaan caawisiin iyo codkeyno hadda hadda degnayn districtiga inaad codayso american aad u codayso inaad soo baxdo aad dad kale tiraa u sheegto soomaali aad wacyi geliso doorashada muhiimka ay leedahay maanta Ilhan ku soo baxday berita anaa ku soo baxayaa berita ruux wiil kale ku soo bixi doonaa gabar kale ku soo bixi doontaa waa wadana shaqadan laakiin ma wadi karno dilaantina waxaan ku codsanaa mar labaad hal soo baxo hal shaqeeyo and assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan qof uu soo weydiyay muxuu yahay kursiga uu u tartamayo kursiga uu u tartamayo waa park board commissioner district 63 district 3 and park board commissioner district 3 park board commissioner ballot kaaga markay afiirnaysid waa jagooyinka oo ballot ka hoos ah oo aad jagareynaysid aad u codeynaysid saad u ogtihiin dad kaleeto oo badan oo aniga aad iigu weyn tartamayo laba gabdho walaalahay aad jiro iyagana magaalooyin kaleeto ka tartamayo ubax aadan ubax warsamo aadan oo siyaadul ka tartamayso school board ku tartamayso iyadana taa kulan weyn idinkaga baahan tahay oo dadka inaad gaarsiisaan haddaad siyaadul degan tihiin iyo takwila I think inay tahay magaalada ay ka tartamayso aad ku caawintiin inta hadduu ilaahay yiraahdo bisha soddonkeeda aan fundraiser u suubinoynaa inaad iyadana soo baxdiin aad nagu taakulaysiin waxaa kaleeto jirta gabar walaasheen oo Boston ka tartamayso dadkeeni waxay geesiyay noqdeen oo magaalooyin oo aad ugu badneen ay ka tartamooyaan taasna waxaa ku tusinayso in especially gabdhaheena ay yihiin gabdhooyin geesiyiin ah oo karti fiican deeqa Jibriil waxay ka ordoysaa Boston City Council ay u ordaysaa waxaa la tartamayo 13 qof aad ay caawinaad iyadan nooga baahan tahay qofkii aa Boston ka taqaanid gaarsi iyadana wiiganayd soo socda waaye tartankeeda haddaad janis u heshid u coday waxaan rabaa in aan hal arin idinkala hadlo badanaa saad u ogtihiin waalidiinteena waaweyn ma aha dad keligood codayn kara ama iyaga tegi kara meelaha laga codeeyo waxay u baahan yihiin caawinaad marka sababta aan caawin life u soo galnay waxa waaye bari subaxdii 8 o'clock waxaan 7 o'clock waxaan idinkaga baahannahay in hadii aad noo volunteer green kartiin aad noo imaatiin idinka iyo gaariyaalkiina annaga idin sheegayno xaafadaha aad noo aadaysiin aad naga caawinaysiin in waalidiinteena waaweyn oo aad u xiiseynaya inay codeeyaan wiilkooda ay u codeeyaan aad ku soo caawintiin sidii ay u soo codeyn lahaayeen waxaa kaleeto soo badatay ayaamahan in waayeelada la qiyaamo loo been guuro laisku dayo codadkooda in la xado anigii AK for a long time waxaan ka shaqeynaynay sidii dadka loo diiwaangelin lahaa education loo siin lahaa loo caawin lahaa in aynan maxaa la dhahaa ii sheeg aynan in aan laga faa'iideysanin in aan la qiyaamin
in codkooda ay ogaadaan in codku iyaga ay iska leeyihiin, ay xur u yihiin, qofkii ay rabaan codkaas inay siistaan ay siistaan. Wiilal kaleeto Soomaaliya tartamayo, dad badanaan soo wacooyo, waxay ay leeyihiin waan cabsoonaynaa, waxyaalo kaleeta naloo sheegay, dadaa jiro la handadooyo. Marka qofkii aad gaarsiin kartid, aad la hadli kartid, aad ka dhaadhacsiin kartid in qofka codkiisa uu xur u yahay, qofkii uu rabo inuu u codayn karo, in codkiisa uu raydkiisa yahay, uu asiga iska leeyahay, uuna siin karo qofkii uu aaminsan yahay inuu wax u tari karo beri uu codkiisa siiyo. Idinkana waxaan idinkaga baahannahay labadaas arrin inaad naga caawintaan haddii aad imaan kartaan, oo meesha dadka laga codaysiinayo aad nala geyn kartaan dadka, aad nala geysaan, midka labaadna aad naga caawintaan dadka informationka in la gaarsiiyo. Soomaalida annaga meel kasta aan degannahay, dadka qof kasta waa is yaqaanaa, oo waa dad isku xiranaanahay alxamdulilah. Waxaad qof kasta oo caawana fiirsanayo ama soo galay ama messagekan maqli doono, waxaan weydiisanaynaa in hadduu eedo qabo ama ayeeyo qabo ama saaxiib ay mar hore kala dhumeen, qof Facebook uu wala jiro uu isleeyahay ama uu ku tuhmaayo in Minneapolis uu degan yahay, uu fiiriyo, uu dhaho bal wiilka yar AK Xasan meesha uu ka tartamaayo maa degan tahay oo district 3 la dhahaayo, haddaad degan tahayne waxaan u baahanahay in aad wiilkaas u socodaysid. That's right. Midka la park park iyo electionka marka laga hadlo, si Ilhan sheegtay, waxaa kasoo shaqeynayna annaga dadkeena inay noqdaan dad wax bartay oo noqdo dad markay codanayaan oo research sameeyaan Minneapolis laga tartamayo. Su-aasha ka jawaabeynay. Midda kaleeta, markaad doorashada soo baxiseen, weli especially I'm talking to the young people oo talaadana daawanaya Minneapolis degan, inaad soo baxdeen waa number one. Odayaashbas inay soo baxaan maaha, dadka wax bedeli kara waa iniga. Maxaa la rabaa maalinta November 7 ee koorna soo baxdeen oo aa codaysiin intaada codaynna. Midda kale, websitekayga aad inuu waxaa soo qabtay akhri, ninka kaleeta fiiri wuxuu soo qabtay, ninka kaleeta la tartamaa fiiri adaba garanaysaa, ii sheegta maydhaansa ruuxa maakina more qualified. Aniga basa nagu sameyn meelada dadka kulli ordayo inaa ku sameysaarna musharaxiinta kulli. Doorashada hadda waxba kama halin inaa soo baxa wana soo waca haddaa u baahantiin baabuur. Maamooyinkana bara iyo dadka kaleeto maakina odayaasha u explain garee meeshan dadka issue meesha ka taagan yihiin iyo waxa adiga muhiimku waa. Ha u codan AK waaye, u coday muxuu ku qabanayaa, muxuu soo qabtay. Marka waa idinka tegeynaa, aad iyo aada u mahadsan tihiin inta dad soo galay oo na dhageystay. Suud waa runtaa Minneapolis waa parkiyaalka adduunyada ugu fiican ay haysataa, laakiin annaga xaafadaha aan degannahay parkiyaalka adduunyada ugu fiican ma aha. Sababta uu walaalkeen u tartamayeen waa intaas, in xaafadaha annaga aan degannahay aan ka dhigno in ay la mid noqdaan xaafadaha kaleete. Aniga hadda state legislature-ka waxaan ahay qofka go'aanka gaaro intii lacagta lagu taakuleyn lahay, parkiyaalka lacagta la gelin lahay, anakaasoo allocate garayno lacagtaasayti. Lacagtaasayti maamulkeedana waxay u taalaa dadka park board-ka fadhiyo. Annaga millions sanad kasto aan ku taakuleynaa Minneapolis parkiyaalkeeda. Waxaan u baahanahay qof ila shaqayn karo oo fahansan waxa aan ka rabno in meesha aan rabno inaan gaarsiino parkiyaalkeena. Oo markii aniga aan sharciga soo gudbiyo oo aan dhaho intaasoo million aa Minneapolis Park Board aadayso, qof lacagtaasayti dhaho, waxaan u baahanahay in portion lacagtan ah oo ka mid ah ay gaarto xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah, dadka Oromada ah, dadka Spanishka ah, dadka madowga ah. Codkaasi cod oo independent ah oo asiga qofka keligiis isku kalsoon oo dadka keliya uu wax ka dhageysanayo ay yihiin dadka soo doorteen. Ma u baahannihi in annaga aan u codayno
qof oo ama laabiyastiyaal ama dad special interest haysto ay meesha keensadeen oo beri ay qofkaasi ku shaqaysanayaan oo ay dhahayaan saan muu codayn kartid lacagta intay aadaysaa go'aankaas adiga ma gaari kartid inta inaad wax jidmarisid waaye qofka markii uu asiga iskeeno oo lacagta soo gashay oo uu ku tartamay ay tahay lacagtiisa iyo lacagta walaalihiis ay siiyeen dadkii oo campaignkiisa ka shaqaynayay iyo dadkii soo saartay ay yihiin dad oo grassroots ah oo dhalinyaro ah oo asiga aaminsan beri wuxuu noqonayaa qof codkiisa asiga xor u ah oo wax uu rabo uu dareensan yahay ku dadaali karo annaga waxaan ku dadaalaynaa in aan soo saarno soomaali oo siyaasiyiin ah oo codkooda iyaga independent u ah oo annaga wax babeen aan naga gadaynin laakiin runtii annaga noo shaqaynaya annaga noo dadaalayo midda kaleeto waxayna ku daraya in wax ka ino maxaa ka fool xun oo ka xun meel aan annaga ugu badanahay inay cadaan na representgareeyaan waa arrin waa xun waaye waa ogolahay in magaalooyinka ino xaafadaha kale ay xukumaan laakiin xaafadda annaga aad degannahay caruurteena ay ku koraan ma haystaan the same access oo caruurta kale haystaan cadaanka mise caruurta kale xaafada meelaha kale degan aniga meeshan kusoo koro haddaan ka hadlo xaafada Franklin Chicago South Minneapolis indoor gym aan haysanin laakiin caruurta kale way haysan cadaanka xaafadaha kala degan waxaa yeelay ma haysan dad noo hadlo iyo dad u codaya marka waxyaalahaas ay imaadaan waxaana u ordaya waxaas waa muhiimka maalinta codkaas imaadato ilhan ay kasoo shaqeyso $100 million la gelaa park boardka $100 million waxa kama soo gaarto shaqaalaha ugu badan boqol milyan mid kale sida Brian Kobe xaafad degantahay dadka shaqeeyo soomaali kuma jiraan ciyaalkeena saakir ay ku ciyaaraan ma haysano dhalinyaradeena ay saakir ku ciyaaraan ma haysano laakiin maamooyinkaas xaafad degan markay soo degaan inay shaqo ka heli karaan aan ka shaqeynaa waxaa ka shaqeynaynaa inay markay ii sheegeen caruurtooda ay ku ilaalsadaan ayagoo baark ka shaqeynayaan iyo caruurtooda inay soo baxaan ay arki karaan dad umaa kan Ilhan Cumare eki xasan ay weydiisan karaan waxay u baahan yihiin maaha ina cadaan iyo dad kale ay sii agmaraan oo garanaynin arrintaasa ka shaqeynaynaa walaalayaal waxaan ka codsanay inaan la shaqaysiin hadda doorashada waxba kama harin November 7 haystaa mandate muxuunu bilaabanayaa mandate Friday-da oo berita ah tomorrow bilaabanaya tomorrow hadda 2 saac hayso 1 saac hadda isku imaanayna beri subaxdii waa ka tageynaa dadkaane berita waxa isku imaanayna Franklin iyo 14-ka Franklin iyo 14-ka isku imaanayna Bower Grounds hortiisa isku imaanayna baarka weyn oo family care hortiisa dad badan aa joogaa shaah yaala kafe yaalaya baabuuro badan aa yaalan iyo baabuur xataa inaan hadda xataa gaari laysna haysto gaari inaan gaari weyn inaan wado waxa haysanaa baabuuro marka aan la socota rabnaa inaan noo imaatiin baabuurta noo wadiin maamooyinka noo soo qaadiin aa caawisiin gudaha oo inoo waxba ma garanaa qaarkooda haddaa la caawinayn dad kale caawinaya marka fadlan soo baxa waa idin baahanahay tomorrow 7 in the morning waxaa isku imaanna Franklin 14 codkeena yaa laga faa'iidaysanin codkeena yaana laga xadin codkeena aan annaga ku shaqaysano codkeena annaga aan wax ku suubsano marka waxaan idinku dhiirigelinayaa in beri aa soo baxdiin codkeena aanoo ilaalisiin oo aan nala shaqaysiin sidii walaalkeen AK aan ku soo saari lahaa waa mahadsantihiin habeen wanaagsan waxaan u malayaa markii ugu horeysay oo dad ay ila dagaalta mooyaan Ilhan Ingiriis ku hadal waa mucjiso badanaa Ilhan af Soomaali ku hadlaa iyo ugu dagaali jiray alxamdulillaah ani AK maanta waxaan u malayaa af Soomaaliga exercise fiican aan helnay oo si fiican bas waa u malayaa maanta af Soomaaliga inta hayn waa deyni dad badan ma isku jira barit waa sugeen aan aragno marka bari ay sheekada noo bilaabaneysa wax kasta sidii lagu af bilowdo ay ku socdaan marka waxaan rajaynaynaa in si qeyr leh aan ku af bilaabano waxaa idinka rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa inaad kulligiina soo garab istaagtiin oo kulligiina aad soo baxdiin oo aad ka mid noqotiin dadkii taariikhda dhigi lahaa oo soo saari lahaa wiilkii ugu da'da yaraay oo park boardka ka qayb galo ama wiilkii ugu da'da yaraay oo Minneapolis oo dhan laga doorto
weli mayn ka dhicin qof da'diisa oo kaleeto ah oo jago u soo tartamo marka waxaan aan u maleynayaa waxaan jecelnahay Soomaali haddaan lahaa inaan taariikh dhigno taariikhdaaneytina waa taariikh weyn waxaan waxay dad badan oo dhalinyaro ah ay dhiirigelinaysaa siyaasada badanaa dad waaweyn haysan jiray wixii 35 iyo ama 45 dhinacaas u dhaafay way fiican tahay in la arko dad da'yar oo rajaynaya in siyaasada ay soo galaan alxamdulilah aniga hadda horseedaan u ahay gabdho badan inay soo galaan gabdho badanaa soo galay waxaan rajaynayaa akeyna in uu horseed u noqdo in gabdho wiilal yaryar iyo gabdho yaryarba ay soo siyaasada kasoo qayb galaan oo hamigooda kor u kaco ayna kalsoonina ay yeeshaan ay isdhahaan waxbaa soo dhacsan kartaa oo qasab ma aha in qof uu ku dhaho bal soo bax waxbaan kaa dhigayaa oo adiga aad aaminsan tahay inaad adiga wax iska dhigi kartid oo qof kasta oo kaasoo horjeedo aynan micno lahayn laakiin adiga haddaad aaminsantahay inaad meel iska soo saari kartid meel aad iska soo saari kartid marka waad mahadsantihiin alxamdulilah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa inoo beri